maanta waa maalinka markhaati ka caysa taariikhda facaweyn ee ku duugan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya sanad guuradii 70-aad ee kasoo wareegta xurashadii ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta oo kale 20-kii December 1943. In kastoo sanad walba maanta oo kale la weyneeyo, ayaa haddana maanta waxay xambaarsan tahay ahmiyad gooni ah. Aniga ku hadlaya magaca saraakiil, magaca sarayaasha, saraakiisha booliska, saraakiil xigeenka, dableyda iyo dhammaan xaasaska ciidanka booliska, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliska iyo qoysaskooda oo runtii aan ugu hambalyeynayo sanad guurada 70-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed kuna aadanayd 1943 oo waqti dheer laga joogo. Anigoo ugu hambalyeynaya sanad guurada, waxaan mar fursadan uga faa'iidaysanayaa sidoo kale inaan ugu hambalyeeyo shacabiga Soomaaliyeed oo booliska kala shaqeeya dhinaca amniga, iskaashi nala sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran, dalkana loo nabadeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay uu gaarsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Aniga oo ah taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ahna afhayeenka ciidamada nabadgelyada iyo amniga qaranka, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha taliye xigeenka, sareeyaasha, saraakiisha, kormeerayaasha alifleyda iyo dableydaba iyo kaygaba, aan halkan bogaadin uga dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliska iyo qoysaskooda. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa qoysaskii iyo agoontii ay ka tageen iyo siyaashii ciidanka booliska ee ku nafwaayay iyagoo u gudanaya waajibaadkooda. Hambalyadan oo ku aadan aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed xilli laga joogo 70-aad sano maanta oo kale oo ahayd 20-kii December 1943 markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hambalyada kadib waxaan u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa kale aanu ku wada gaarno nabad iyo bashbash iyo baraar. Shacabiga Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan xuska, aniga oo u rajaynaya in ay gacan ku siiyaan booliska gudashada waajibaadkiisa. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 70-aad jirsaday, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa qaybta nabadgelyada waddooyinka ee aan taliyaha ka ahay, ayaga saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay dhammaantood sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar ku gaaraan. Markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa guud ahaanba burburay hay-adihii dowliga ahaa oo ay qayb ka ahaayeen booliskuna. Sidoo kale waxaa la bililaqaystay guud ahaanba imkaaniyaadkii ay ciidanka boolisku u adeegsan jireen gudashada waajibaadkooda shaqo. Waxaana isku dayay fara badan kadib lagu guuleystay in dib loo soo celiyo ciidankii booliska Soomaaliyeed. Nasiib darro, burburkii kadib ciidanka boolisku waxaa saameeyey dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed kasoo gaartay burburkii. Dhinaca kale, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa oo runtii wax la taaban kara ah inaysan ka qayb qaadanin dagaalkii ehliga ahaa oo ka dhacay dalka. Waxaa gees socday in saraakiil iyo aqoonyahanno booliska Soomaaliyeeda oo muddo dheer ku mashquulsanaa sidii ay u aruurin lahayeen ciidankii booliska Soomaaliyeed oo kala farxaday, ay sameeyeen shaqooyin fara badan oo kula xiriireen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, taasoo sahashay in ciidanka Soomaaliyeed dib laysugu yeero, ciidankii booliska Soomaaliyeed dib laysugu yeero sanadkii 2000
ee carta waxaa mar labaad uu sii xoogaystay sanadkii 2005 waxaa intaasoo dhan runtii isku taxallujinayay saraakiil iyo mas-uuliyiin qaran oo intaas abaabulayay in dib loo yegleelo ciidanka booliiska soomaaliyeed si uu mar labaad u gurto waajibaadkii muhiimka ahaa ee u hayay ummadda soomaaliyeed runtii ciidanka booliiska soomaaliyeed taariikhdiisa waxaan soo koobi karaa maahan waxauna aad ka garan kartaan kana daacan kartaan maanta xafladan ilaa iyo caawa aad ku arki doontaan waxqabadkii iyo taariikhdii oo qaybo kala duwan aanu kusoo bandhigi doonno ciidanka booliisku waa hooyada ciidamada qalabka sida ee dalkeenna waana hay-ad leh xadaarad iyo taariikh fac weyn oo soo jireena sidoo kale waa ciidan kusoo shaqeeyey marxalad gobonnimo doona iyo gobonnimo taama intaba waxaana ujeedooyinka loo aasaasay ciidanka booliiska soomaaliyeed ka mid ahaa ilaalinta shuruucda dalka difaaca hay-adaha qaranka badbaadada nafta iyo hantida muwaadinka ka hortagga iyo ka dabataga dembiyada iyo horkeenidda garsoorka ilaalinta cashuurta iyo dhaqaalaha dalka iyo ka qayb qaadashada qorshaha difaaca dalka rabitaanka shacbigiisa wuxuuna haystaa kalsoonidiisa haddii aanu kalsoonida shacbiga haysanna waxba ma qabtay walow aanu mar walba u baahan nahay tan aan maanta haysano tuka zaa'ida in aanu ka helno bulshada noocyadeeda kala duwan ka gobol ahaan gobolkan banaadir xuskan iyo kii ka horreeyay intii u dhexaysay wax badan baa ka qabsoomay nabadgelyada waxaa dhammaan dib habeen lagu sameeyey ciidankii ka howlgalayay qaybta saldhigyadeeda iyo fadhiyadeeda tababaro badan baa la siiyey oo la xiriira meheradooda iyo xirfadaha booliisku uu ku shaqaysto waxaa la abuuray tiimam ay ka mid yihiin kuwa ka hortaga ama ka falceliya meelaha jawaab deg deg ah loogu baahanyay sida RRU waxaa la dhisay oo taakuleeya birmadkii oo hadda dhismihiisu meel fiican maray daraawishtii oo hawlgalkeedu u dhan yahay ayaa iyaduna garab taagan falidda dembiyadu 12 bilood ee lasoo dhaafay waxay hoos aada uga dhacday 12 ka hor dembiyada ugu badan ee dhici jiray hadda waxaanu ka dareemaynaa in ay yaraadeen maadaama magaalada ay ciidanka booliisku ku hayaan kormeer joogta gaadiidka gurmadka deg deg uu dhex marayo kii qaybuuna uu mid waliba aagga uu mas-uulka ka yahay ku dhex sameeyo roondo lug iyo gaadiidba isaga oo kaashanaya guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo civil society-ga ama bulshada rayidka ee xaafadda ku dhaqan oo kala yaqaan cid kasta oo lala kulmo mar kale tuhmo sanadkan ayaa u ahaa ciidanka booliiska soomaaliyeed waa cusub oo u baryey marka la barbar dhigo sanadihii ugu dambeeyey aynu ka soo gudubnay waxaana uu ku tallaabsaday ciidanka booliisku horumarro ballaadhan oo aynu ka xusi karno dib u habaynta iyo tayeynta ciidanka booliiska sugidda amniga caasimadda la wareegidda iyo dayactiridda xarumihii hore ee booliisku u lahaa xoojinta wada shaqaynta booliiska iyo bulshada iyo dib uga mid noqoshada xubinnimada booliiska caalamka ee interpolka waxqabadka runtii booliisku waa fara badan yahay wax lasoo koobi karana maahan waxaan rabaa inaan wax ka taataabto waxyaabaha runtii booliisku u qabtay oo ay gacan ka geysteen dhismaha
dibuhaynta ciidanka booliska walow mas-uuliyiinta qaranku ay gacan weyn naga siiyeen taabagelinta dhismayaal fara badan iyo waxqabad fara badan oo runtii noo suurtagalay waxaan soo koobayaa si kooban uga hadlayaa noocyada iyo qaababka hadda aan qabannay iyo mustaqbalka waxaanu rabno inaan qabanno waxaa la sameeyey tababaro lagu sameeyey dalka gudihiisa caadiyan waxay ahaan jirtay muddooyinkii dambe in tababarada aqooneed oo booliiska oo aasaasiga loo aado dalka dibaddiisa haddase waxaanu go'aansannay in 90% lagu sameeyey dalka gudihiisa taasoo keentay in ay ciidanka waajib gudashadoodu ay runtii aada u sahlanaato fahmidda waxbarashadoodu ay aada u sahlanaato luuqadda wax ku baranayaan ay tahay luuqadoodii una sahlanayd waxaanu gudaha ku sameynay 11 koorso oo ay ka faa'iideysteen 2614 xubnood dibadda waxaa aaday 8 koorso waxa ayayna u baxay 340 waxaa sidoo kale mashaariic dhismo laga fuliyey xarumaha dib loo dayactiray oo 7 xarumooda dhismayaal cusub oo la hirgeliyey oo ayaguna 5 xarumooda dembiyada ka dhacay dalka marka la fiirsho waxa uu gaarayaa 1689 dacwadood oo isugu jira dil kuufsi burcadnimo iyo wixii lamid ah iyo dunuub kala duwan shilalka waddooyinka ka dhacay muddadii sanadka ahayd tirakoobka guud wuxuu gaarayaa 1097 kiis waxaa ku geeriyooday 8 qof waxaa ku dhaawacmay 197 waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray 263 waxqabadka laanta miina baarista inta qarax ee bulshada laga badbaadiyey waxay gaarayaan 1906 dhacdo tirada iyo noocyada qarax ee dhacay waxay dhan yihiin 332 dhimashada ay sababeen qaraxyadaas waxay gaareen 464 dhaawac waxay ku gaareen dhammaantood 268 qof ka hubin qarax gaadiid iyo goobo shaki keenay oo ka mid yihiin suuqyo badan iyo goobo ganacsi iyo deegaano intaba oo gaaraya 624 dakhliga lasoo xareeyey sanadkan wuxuu gaarayaa oo ay kontroleen ciidanka ilaalinta canshuuraha 54,494 $87,000 gobollada dowladdu gacanta ku hayso oo laga hirgeliyey isgaarsiin raadiyaal booliis oo joogto ah oo runtii shaqeeya dib nagu soo noqday hawada muddo 23 sano kadiba aasaaska kooxda doonyaha booliiska oo ayadana ay u dambeysay 23 sano ka hor oo 2 kooxood ugu horreysay ay hadda dhammeeyeen dhowaan aan rajaynayno in 6 kooxood oo kale aan kusoo darro oo ilaa iyo 10 aan gaarsiino ilaa iyo bisha 6aad waxaanu xiriir la yeelanay xubinna ka mid noqonay interpolka adduunka oo ah 190 dowladood oo ay ku midoobeen xafiiska la yidhaaho interpol iyo xiriirka dibadda kuwaasoo ay ka dhexayso xog waran iyo xogsiin iyo wax wada qabsi iyo wada shaqeyn oo caalamiga oo adduunka ka dhexeeya nasiibna maanta waxaanu u yeelanay inaanu soo gaarnay dowladdii madax bannaaneed noqonay oo ka noqonay xubin joogto ah interpol ee adduunka waxaan kaloo ka mid nahaa ururo badan oo ay ka kooban yihiin ururada YEPCO oo 12 dowladood geeska Afrika ururka la yidhaaha SABCO oo isagana uu ka mid yahaa 12 dowladood oo geeska Afrika oon ku wada kulanno waxaa jira waa ilaahay mahadiisa shirarkaas badankiisaba waxaan uga qayb galnaa annagoo magaca interpol oo soomaaliyeed oo booliiskiisa ayaan u fadhiisanaa caalankeenna ayaa hor fadhiisanaa shirarka waana laga qadariyey waana lagu soo dhaweeyey tusaale badan iyo talo badan waa ka geysanay bacdamaa aan oran karo burburkii khibrad badan baan ku yeelanay oo qaar adduunka uu u baahan yahay laftiisa inuu digniin ka helo talooyin badan baan ka dhiibanay howlaha sugidda amniga ayaa si joogta uga socda guud ahaanba caasimadda soomaaliya ee muqdisho
waxayna ciidamada booliisku ku hawlan yihiin had iyo habeenba sugidda amaanka bulshada Soomaaliyeed. Tirowadareedyadii ugu dambeeyay ee la sameeyay ayaa sheegaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay haatan kor u dhaafayaan 5,000 oo askari, waxayna xarumo gaaraya 19 saldhig ku leeyihiin guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani Banaadir. Sidoo kale waxay ciidamada booliisku ka hawlgalaan gobollada kale ee ay ka taliso dowladda Soomaaliya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay waa maxay himilooyinka uu higsanayo booliska Soomaaliyeed mustaqbalka? Waxaase looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed si loo gaaro nabad lagu wada naaloodo? Qorshaha mustaqbalka, dardargelinta xoojinta nabadgelyada guud ee caasimadda iyo gobollada dalka gacan ku hayntooda ayaa noo ah ahmiyadda koowaad oon doonayna runtii. Qorshayaal waxaanu soo wadnaa isdaba yaalla oo 3 biloodle ah, 4 biloodle ah, oonu rabno inaanu caasimadda dibdib ugu habeyno kadibna u gudubno gobollada. Qorista ciidan cusub oo sidii caalamka u qori jiray ciidanka iyo sifooyinka lagu qori jiray iyo si dheelitiran oo gobollada oo dhan ah ayaan iyadana insha allah qorshahaas aanay samayn doonaa oo ah barnaamijka mustaqbalka dhow ah. Howlgelinta xarumaha muhiimka ah ciidanka ee takhasuska gaarka ku shaqeeya, xoojinta booliska, hay-adaha dowladda iyo shacabka oo ah runtii arrinta ugu muhiimsan. Community policing-ka shacabka, haddii aysan booliiska la shaqeynin waxa ay qabanayaan booliisku way koobnaanayaan. Waxaanan filayaa in waxa ugu badan oo booliisku ay qabtaan ay ka helaan wada shaqeynta booliiska iyo ka dhexaysa iyo shacabka. Waxaan sidoo kale aan aada u xoojinaynaa xafiiska community policing-ka ah oo ah runtii booliis nidaam cusuba oo la shaqeyn doona qaabkii booliiska, taasoo aan tayayn doonno muddo dhowna aad arki doontaan isbeddel fiican oo soo wajaha. Kordhinta tababarada aqoon kororsiga ee gudaha iyo dibadda oo taariikhda ciidanka iyo booliiska kulli runtii aanu taariikh dheer u lahayn, ayadana aan rajaynayno in runtii ay sii socdaan. Xirfadda aqoonta booliisku mar walba kor loo qaado waxay miisaamaysaa in ay wax ka qabtaan bulshada dhacdooyinka iyo dunuubta shacabiga la soo gudboonaanaya, taasoo ku xiran hadba aqoonta sarkaalka iyo askarigu uu leeyahay inuu guto waajibaadkiisa. Waxaan khudbadeeda ku soo koobayaa mahadcelin aan u soo jeedinayo madaxda sare ee qaranka, sida joogtada ay noo saacidaan, talooyinka ay na siiyaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa talisyada ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabadsugidda iyo ciidanka asluubta oo ayaguna runtii iskaashi amni aanu leenahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa shacabiga Soomaaliyeed oo mar walba ku soo celcesho waxa ugu badan oo wax qabta amniga adduunka waxaa mas-uul ka ah shacabka. Booliisku waa hay-ad ka shaqeysa, laakiin qof kasta oo muwaadina waxaa saaran mas-uuliyad khaasa oo khusaysa oo ah muwaadin kasta in uu mas-uul ka yahay wax kasta oo amniga dhibaato u geysanaya inuu wax ka qabto. Runtii taasaanan ku gaaray guulo hadda aanu gaaray, waxaan rajaynaynaa inta yar ee hadda harsan in shacabka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa 10 milyan oo ummadda Soomaaliyeeda uma xayirnaanayso 2,000 qof oo nabad diidan. Waa ka gudbaynaa, ummaddu waxay u sii socotaa horumar, ummaddu waxay u sii socotaa inay ka baxdo dhibaatada iyo mugdiga iyo rafaadka iyo dilka. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad uga xunnahay dowlad ahaan dagaalada ay horinayaan kuwa nabadiidka ah ee ku soo gabanaya dadka deegaanada degan gobollada u dhow caasimadda ee shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda iyo waxgaradka iyo shacabiga Soomaaliyeedba nabad in laga shaqeeyo. Qof kasta oo maanta dhinta wuxuu ku dhimanayaa macno darro, nagaa maana baxo. Waxaan rajaynayaa amniga iyo nabadda qof walba Soomaaliya garashadiisa inay gaarsiiso in uu mas-uuliyaddaas wax ku leeyahay.
dadaaladan lixaadka leh ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sanadkan ay u qaadeen dhanka horumarka ayaa waxay tusaale fiican u yihiin guulaha dhanka amniga ah ee dalka Soomaaliya oo muddooyin badan safka hore kaga jiray wadamada ugu qalalaasaha badan adduunka. Waxaana dhammaan dadaaladaasi barbar socday isku dayo ay dhagar qabayaashu ku doonayaan inay ku daadiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Yeah.